بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون وحان مركة كوبات كتعزيين إنا دباطة دي مصيبة دي كدع دي هالكان ورنتي كفك وحي شاقان كران ضد مسلمة أما الدين باللون نسبين أيوه وح كفك بني آدم لماذا عقلك بني آدم كأيه وح كفك وح بشر أمان نورك صادع كره ووح مصيبة لغو تلمامي كرا آن اهين حتا وحان مركا كوبات كتعزييني نا اهل لذا يوالا لها الصوماليات ونا نغو هرينو وان كويني وبحي دالكا هو يوينكي دالكا داتكي صوماليات وحاواي برمجي دادا اها اندها او اها اغو يهنكي اي علومادي اها رمتي نفتي دا اي دمانو مادا صوماليات ملكستا اي جوغان waa tacsiyeenayna tacsi kadib falkani waa dhamaadkii ugus waa dhamaadkii argagixisada waa dhamaadkii nimanka laflacaariga ah ee banaysta dhiga umada Soomaaliyeed qarankan inuu burburo u taagan dadka Soomaaliyeed anagu aan u horeyno 77% dhalinyaro ka yihiin inaysan nolol lehelin nabad lehelin nimanka u taagan weeye kuwaas dhamaadkoodii way waxa ficiladaan xumaatada la sameynaya waxaan leeyahay waqtigiinu waa soo dhamaaday waqtigaad ummada si gumaad lahaydeen waa soo dhamaaday anaga ayaan adunkuna waxaan noo dhaxaysa bishaaradii nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam oo ah duuba liman qatalahum wa qataluu laanta janna waxay u sugnatay ruuxi dila ama ay dilaan qawaarij dhamaadkoodii weeye dadka Soomaaliyeed inay isdhiibaan ma ahan ficilada yaryarka ah ay sameynayaan in lagu niyo jaba ma ahan dalkeenana meelan uga soconaa ma jirto ciidanadana waa isaga isagana la ku aasi doonaa ilaa midka ugu dambeeya aad ka dishaan inta adunka la in ka dilaana baqtiga ka ugu dambeeya laga tilaabsadaana waa soconaya jihaadka la in kula jiro waxaan amaanayaa fursadaan uga faa'iideysanayaa wiilasha Soomaaliyeed ee qalabka sida ee meel waliba jooga ee xanuujiya cadawga waxa ka keena ficiladan waa xanuunkii la gaarsiiyey marka xanuunkii aad geysateen waaye waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliye iyo dalkuba adiga oo idin sugaya culimadu waxa la yahay dhaqaaqdo masaajidada ka soo baxaan hal sheegan qawaarijda ficilada ay sameeyeen inay dadka ku niyo jabin jihaadka socdo oo lagu la dagaalamayo hor kacaan dadka madaxda ahi buruuf ha wadanina madaxtooye iyo meelo kale ha ku jirinina farumaha dagaalka ha la wada tago dhalinyarada waxa waaye habaqinina meel kasta ka hadla meel kasta istaaga ciidanka daba socda gurmad fidiya maanta wax halkan ka dhacay shalay ka dhacay gurmad adagay u baahan yihiin ka faa'iideysta maanta fursadaas inaad walaalkaa dhiban aad dhig u shubtid in walaalkaa dhiban aad caawisid hal doolar oo aad ku caawisid waxay ka qiimo bantaa $100,000 oo aad siido qofkaas maantay waxaa loo baahan yahay gurmad qaran waxaa la in ka rabaa qof walba oo dhalinyaro inuu soo baxo baqdinta iska daaya naftu marbay go'aysa waxa waaye aan ka jawaabno ficilkii halkan ka dhaca waxa loogu aari karaana waa inaan dhiiga naga shubno waxa loogu aari karaa waa inaan nafta bixino waxaan aad uga mahadcelinayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane maxamed barre oo runtii ka jawaabay baaqa dhalinyarada waa uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay isku xirka iyo istaagidda hoggaanka dhalinyaradana waa shay muhiim u ah xoreynta dalka badbaadada ummada gurmadkana qaybtan aan ka qaadanayna waxa waa waa u taaganahay meeshii wax ka dhaceen aan taaganahay waxa la in kaga baahanya waxa taa dhalinyarada Soomaaliyeed inay soo baxaan meediyaha istaagaan meel kasta tagaan dadka isbitaalada ku jira gurmad ay u baahan yihiin dhiiga waxa hadda soo aragnay 8 qof oo dhalinyaranta meel la isugu leexay hal qof dhiigiisa lagu shubayo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un war dadkaas inaan u gurmano ayaana loo kaga baahanya ka soo baxa guryaha jaamacaddu hal la dhigto laakiin saaka subax jaamacad la aado ma ahan iskuulaad hal la dhigto subax iskuul la aado ma joogto culimada mudarrisiinta subax kitaab la akhriyo ma joogto waxaa loo baahayaa saaka nin waliba annaga iyo nimankaasi oo dhiiganaga ibaaxsaday oo ciroolo deeneyn oo culimo deeneyn oo carmali deeneyn oo waxaad aragteen sameeyeen waxa noo dhexeeyahay waa seef waxaa loo baahayaa marka inaan la baqin intaasan ku bogaadinaya isbitaalaadkana la tago xoolo lacag dhaqaalo cunto dawo wax kastaa loo baahan yahay isbitaalaadkana waxaa leena walaalayaal dhiiga dadka shubaya iyo dawooyinka u fududeeya lacag ha ka raadinina subax lacag la raadiyo ma joogto
intaasan ku baaqayna waana maasantiin waxaana ku soo gabagabeynaya dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday dhulkeenna hooyaale ka soo dhiciyay dhiigga dhalinyaraday dhulkeenna hooyaale ka soo dhici ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.